war qoraalo lagu baahiyay bogga Facebook ee hay'adda qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaramada midoobay ay gacan ka geysanayso dib u dhiska muddada dhow iyo muddada dheer ee suuqa waaheen ee magaalada Hargeysa kaasoo gubtay 2 Abriil qaramada midoobay oo lagaga warbixiyay Soodaal uu ku xigeenka wakiilka xogayaha qaramada midoobay aana isuduwaha qaramada midoobay iyo xiriiriyaha arrimaha bini'aadamnimada aadam uu ku tagay Hargeysa ayaa lagu yidhi qaramada midoobay waxaa ka go'an inay taageerto dib u dhiska muddada dheer iyo waliba muddada fog aadam oo booqasho ku tagay suuqa waaheen ee gubtay ayaa sheegay inuu soo arkay xaalad burbur ah oo niyad jab ah waxaanu sheegay in burburka suuqa soo gaaray aanu ahayn mid la malayn karo sida qaramada midoobay sheegtay qoraalkani sidoo kale waxaa lagu yidhi markii aan maanta arkay burburka uu sababay dabkii ka kacay suuqa waaheen waxay igu noqotay xaalad adag oo niyad jab leh heerka burburku uu gaaray iyo saameynta uu ku yeeshay dadkii iyo dhaqaalaha si dadban iyo si toos ahba maaha wax la malayn karo si ba'an ayuu magaalada u saameeyey ayuu yidhi aadam aadam sidoo kale waxa uu sheegay in dib u dhiska suuqa waaheen ee Hargeysa uu aad muhiim u yahay sidoo kalena ay muhiimad leeyihiin qorshayaasha kasoo kabashada si wax looga qabto baahiyaha dadka ugu nugul ee dabku uu saameeyey ayaa lagu yidhi qoraalkaasi kasoo baxay qaramada midoobay bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada bisha Ramadaan dhammaan xawaaliduhu waa lacag la'aan adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Ramadaan taa 2022 ee appka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil ka mid noqo kuwa ka faa'iideysta waqtiga khidmad la'aanta oo soo raac hashtag project smile markasta oo aad lacag ka dirto appka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil wax khidmad ah lagama qaado